wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqtii faftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhagayso hiiraan weyn, dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. waana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna dhageysanaysay ciid wanaagsan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maanta oo maalintii koowaad ee ciidul fidriga dunida muslimka lagaga dabaaldegayo qaramada midoobay oo hambalyo ku aadan maalinta ciidul fidriga oo dirtay ummadda muslimiinta gaar ahaan Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika ardaydi ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo laga soo daabulay dalka Suudaan dibadana waxaad ku maqli doontaan habad jujin qasaba oo laga wado in ay ka dhaqan gasho dalka Suudaan inta Somtel soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaan hawada ka leenahay ciid wanaagsan. Waa maalinta Jimcaha 22-ka bisha Abriil sanadka 2023, kowda bisha Shawaal sanadka 1444, aynu ku bilownay waxa maanta maalinta koowaad dunida muslimka lagaga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidul fidriga. Waxa maanta dunida islaamka lagaga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabada ciida soonfurka oo maanta oo kale ay ummadda muslimiinta meel waliba oo ay joogaan ay u dabaaldegaan. Magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo guud ahaanba gobollada dalka ayaa intooda badan maanta si weyn lagaga markaasi dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidul fidriga. Dadka ku dhaqan magaalooyinka ayaa waxa ay hambalyada ciida isu dirayeen iyaga oo tahniyado iyo fariimo gaagaaban isu dirayo munaasabada ciidul fidriga awgeed. Qaramada midoobay ayaa hambalyo u dirtay dhammaan dadka Soomaaliyeed taasi oo ku aadan munaasabada ciida. Baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay salaan diiran iyo hambalyo u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabada ciidul fidriga awgeed. Innaga oo soo gaarnay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, qaramada midoobay waxa ay shacabka Soomaaliyeed u rajaynaysaa ciidul fidri nabad iyo badqab ah iyaga oo u dabaaldegaya xilligan gaarka ah ee wadajirka ah, ayuu yiri waa markaasi ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay Anita Keke. Qaramada midoobay ayaa waxa ay markaasi xambaarsan tahay waa markaasi qiimaha ay xambaarsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan laga bilaabo fikir qoto dheer ilaa dib u heshiisiin, laga bilaabo samafalka ilaa wadajirka. Waxa ay sidoo kale xambaarsan tahay horumarka Soomaaliya, waxa ay sidoo kale aynu la wadaag markaasi waxaana sidaa la wadaageynaa qaramada midoobay ayay raaciseen ee Takeke. Waxaana sidoo kale naga go'an in aan taageerno Soomaalida innaga oo horumarinayna arrimaha mudnaanta u leh qarankooda. Ciid wanaagsan ayay kusoo gabagabaysay Anita Kiki.
مواطن سومالي يا حالي لغو دلي دلك كونفور أفريكا سيدا قدو بريد كاني وكوفا فاهنا يوريه يغا محمد إبراهيم أحمد مواطن سومالي يدو لغو مقعب إجري اللهو نحريستي أحمد داهر أي حالي لغو دحتوك تي برتمها حافظة أي سومالي دا كد جانتهي مقالة دا جوهانيس بيك ميبارا فاهين بوحدة لغم مهلين سيدا ودلك ودعي هالساعته قوبت وحب بوحدة في يدوين آدو فربدانا عيدا مكا ترسان بوليسكا مقالة دا ودن كاسي أي قاري قوبت ودلك كدعي وحاين بلابين باريتان اللي حريرا عيدا دل كاسي جيستايا حافظان اي سومالي دا كدكتا ودن كان اي وحاين تبضان كود بدان دلالك اللوغ جيستو سومالي دا اي دونا بوليسكا اي كسو كوبان ان اي باريتانك سميان او وح اي ففاهين هاينا قدالك سوبحنين آد بو مهاتسي اه محمد إبراهيم أحمد اوار بحنتا اواركا سيسو كوبي اي مركانا هدي اينو ايقنو arday di ugu horeysay ee markaasi Soomaaliya isla markaana dalka Suudaan lagaga soo daad gureynayo colaada kaaloosan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ardaydi Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Suudaan ay u daabulayso dalka dariska la Suudaan Ethiopia sida uu xaqiijiyay danjir Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari oo ah ku simaha xogayaha joogtada ah وزارة داري مهدي بدا حكومة فدرالكا اي سومالي وحاو شاقي ان اله كنتون كميد اهاردي داني لقيي حدود دي ثوبية سلمركانا اي سفارة دا سوماليا دياريسي قاديد كي اردي داني كاليه لقاق بحن لها دالك سودان او اي كتاقن تهي علاد دنجر ديناري ايا وحاو انتا سيكو دراي ان مالمها سو سعودا اردي داني وقود بندونان gudaha Ethiopia iyada oo ka dibna loo qaadi doono Soomaaliya qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee ku sugan caasimada Suudaan ee Khartoum ayaa waxa ay horey u sheegeen in dawladda Soomaaliya ay ka codsanayaan in ay ka daabusho dalka Suudaan oo ay ka taagan tahay colaad dhanka kale xabad joojin lagu waday in ay Suudaan ka dhaqan gasho isla markaana ayaa si qasab ah loogu wadaa inay ka dhaqan gasho Suudaan waxa sii kordhaya cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu afjaro dagaalka ka soconaya Suudaan oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof toddobaadkii ugu dambeeyay ciidamada ayaa waxa ay la dagaalamayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo taageerada degdega ah ee RSF qaramada midoobay Mareykanka dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ayaa xoojinaya xabad joojintaani 3 maalmood oo lagu xusayo ciidul fidriga RSF waxay sidoo kale sheegtay in ay ogolaatay xabad joojin 72 waa markaasi 72 saacadood ah isla markaana sabab looga dhigay xiriirka xabad joojin markaasi iyo xaalad binaadantinimo ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidamada dhanka kale xabad joojintani waxa ay jiri doontaa laga bilaabo waa markaasi 6 aroornimo ee jimcaha maanta si ay ugu beeganto xafladda ay sheegtay RSF 2 jeer oo hore ayaa xabad joojin oo la isku dayay in ay ku guul markaasi labada dhinacna ay ku guul dareysteen inay dhaqan geliyaan xabad joojinta madaxa ciidamada general Abdul Fitah Al Burhan ayaa markii hore si waxa uu sheegay isla markaana meesha ka saaray suurtagalnimada wada xajood ah lala galo RSF xabad joojintii ugu dambeysay ee markaasi ku meel gaar ah ayaa ku timi kadib markii xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo codsaday xabad joojin si loo ogolaado dadka rayidka ah si ay u gudbaan xabad joojinta ciidda ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ee joojinaysa laga bilaabo oo markaasi gantaalaha sida tooska ah ugu dhacay magaalada caasimada ee Khartoum ciidan waa ciid muslimiinta ee soo afjaraysa suunkii bisha barakeysan ee Ramadaan qaramada midoobay ayaa ka digtay in uu markaasi dagaalkan u dhaxeeyo inta u dhaxeysa 4 ilaa 8 oo markaasi
وطبعاً كن إلا لباتن كن أوقف أو باهن مركزي أنا بدن دو مرئي عرور أي كبحان سودان أو أي دقالو أي كسودان هل كاد مركزي كلا سعتان وقباه كلا قدسان إي هراوين سكاشا كمكارتس بلدويني ديغان ندكو قدامن بولا برد جلالاقسي جوهر أياد إنغا مغليسان الكعالم كاللايف استريم كاسيتو صاحي نغلا جان قادسان ayee magalada caasimada khatoon da alada facebook aad si toos ah inooga maqleysaan markana dibada neto ayaa waxa ay taageero u raadinaysa ukraine xogayaha guud ee qaramada midoobay xogayaha aan iraahdo xogayaha guud ee nato ayaa waxa uu booqasho aan horey loo sii shaacin ku tagay dalka Ukraine taasi oo booqashadii ugu horeysay ka dhigaysay tan iyo markii uu halkaas ka qarxay duulanka Ruushka ugu qaaday dalka Ukraine oo sanad jirsaday xogayaha NATO ayaa booqashadani ku tagay goobo lagu xusay askartii lagu dilay dagaalkii u dhaxeeyay Ukraine iyo Ruushka isla markaana uu indhayndhayn ku sameeyay qaabka military ee Ruushku ay u burburiyeen oo isla markaana ay u soo bandhigeen caasimada Ukraine ee Kiev marowla kulmiye madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa uu muujiyay sida dalalka NATO ay diyaar ugu yihiin dadaalada ay ku caawinayaan agabka military oo ay u baahan yihiin ciidamada Ukraine xilli ay sii kordhayso awoodda gaashaanbuurta NATO oo kadib markii Vilan ay ku biirtay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO taasi oo jawaab u ahay duulanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine dalka Sweden ayaa codsaday inuu ku biiro isbahaysiga NATO hasaate ay ansixiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka marka laga reebo Hungary iyo sidoo kale Turkiya Denmark iyo Holland ayaa xubin ka ah NATO isla markaana waxay ku dhawaaqeen in ay kaabayaan xubna isinayaan dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa soo dhaweeyay baaqa iyo soo jeedinta labadaas wadan gudaha waxaan taasiyay dal warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta hiraawintan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ciid wanaagsan.